halka ay magaalada Boosaaso ee bariga Soomaaliya waxa laga sheegay in uu ka dhacay qarax oo geystay mid naftihalliga ah. Halkaas ay ku dhinteen dad 2 ilaa 3 qof, tiro kalena ay ku dhaawacantay, kaas oo la saadaalinayo inay ka dambeeyeen kooxaha mucaaradka ku ee Saciid Dini iyo Puntland-ba mucaaradka dadku ku ee, kaas oo la yiraahdo lagu mashquuliyo calee masaarka iyo abaayabaayda Dini, xoogaa tacsi tacsi iyo dhaawac booqashana hala geliyay. Laakiin waxaas waa laga soconaya, qaraxyadu way dhacaan, meel walbay ka dhacaan. Waa ugu tacsiyadeen inaan intay wax gaareen, Allah u naxariistay intay dhammaatay, inta dhaawacan Allah caafiyo. Halka iyo magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa tababar lagu soo xiray tiro ka mid ah ciidamada cirka, gaar ahaan qaybta taakulada qaabilsan, balse midda dhacday waxay tahay halka iyo madaxda Qatar iyo amiiradu waxay shahaado sharaf ay ku sheegeen inuu yahay askariga galay kaalinta koowaad ay ku siiyeen nin kasoo jeeda gobolka Sanaag ee waqooyiga iyo bariga Soomaaliya, meelaha iska galaan. Laakiin websiteka madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa qora warka soo baxay waxaa lagu sheegay ninkaas inuu kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, labada magacna ayna shaqo isku lahayn. Waxaa la sheegay in wax la isdaba mariyay ay ka mid tahay annaga nagu fiican tahay, sababtoo ah warkii carabiga ku baxay iyo TV-ga Qatar iyo madaxda Qatar, ninkii ay siiyeen shahaadadaas uguna sarreeyay ciidanka kuleedda kasoo baxay iyo ninka websiteka dowladdu ku qoran shaqo isku malaan sida ay arkaan dadka Soomaaliyeed. Soo dhawaada caawi caalamka idinlaynaa barnaamijka fiidiyowga, hadduu kusoo gaaro fiidiyowga shaari laga dhaca kusii bejkana follow soo dheh maalmaha ilaa ila tuureena umalayna warku waa sidii hore maahay afkoodii ishooda la saaraya qur-aanka akhrisanayna jimca kasta tahliila la tufaa haqa ma qabno ilaahay ishoodana tabamar siiyo intay ilkulun ilaahay dadkaa ka leexiyo waxaan laynaa warniyo daniin u hadlo waxa adunku qabsada naga leexda anagaana mashquulaan shaydaan waswaas halka iyo Boosaaso hadii aan ku bilaabo sida aad ku arkayseen warbaahinta Soomaalida wuxuu qarax ka dhacay meel aan u malayna inay tahay maqaayad, halkaa uu soo galay mid ah kuwa ilaahay uu u soo diray dadkan inay dhibaateeyaan oo la yiraahdo kooxaha argagixisada khawaarijta Soomaaliya, kaasoo sida la sheegay ay ku dhimatay 3 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka waxay dheendhee ama falaqeeya waxay leeyihiin maxaa kusoo beegay calee masaarka iyo isugu imaatinka Garowe ee halkaa iyo Saciid Dini qurux. Dadka qaar waxay bisileen war ka waanlama baawur moose kusoo dhex qariyayo Puntland mashquulina wa ugtay waxba la iskuma ongala, laakiin yeelkadeeda anagu ma naqaano. Intii dhimata Allah u naxariistay, inta dhaawacan Allah caafiyo. Qodobka labaad, Qatar nima yahow maantay madaxweynihii websitekiisa dowladda ee filla Soomaaliya iyo midka amiirka Qatar waa kala duwan yihiin labada nin, magacuna ismale, labada nin ismalahan. Anugu ma aqaano ma Qataraa qalatay ma Soomaaliya qalatay, war wax soolka yimid ma rabne nooga soo qaad, ma jirta hoos ka sii ma nugin. Laakiin dowladnimada waxay ku fiican tahay maadaama qof walba dalkii dadka wax u baranayo la yiri xoogga dalka Soomaaliya, nama yahow nin walba kartidii iyo wuxuu la yimaadaha lagu amaal mariyo. Laakiin haddii la yiraahdo war nagu degaan iyo nagu reer maana nadaaf, dowladnimada kuma soco karto. Waxaana imaanaysa dib u dhac badan oo soo gaara dalkii dadka Soomaaliya, waad ogtihiin koonfurta Soomaaliya inta badan dayac badan iyo dhibaato badan, ciyaal weer iyo khawaariij iyo cid guri laga xoogay. Waxa keenayna waxay tahay qof walba wuxuu arkaa asa aan shaqo, xataa hooyadiisii aabihiis ka dhaleen waxuu ma ongolo. Taasna waxa imaanayso adigoon hooyada iyo aabbay ka dhaleen waxuu ongolayn iyo adigaba ceelka iskula dhaceysiin, mid guuleysana ma jiro. Waxa lagu wada guuleystaa haddii aa wax la timaadoon kuu deeyo, anaa wax la imaado ii deyso, haddii wax kaa maqanyuna kula raadsha adnaa ila raadis. Laakiin haddii aan iraahdo janaal kare iraan la yiraahno ninkaan uma aqaan isku dagaanna maah ee na dhaafi ama aan magaca bedelo, anigu weligay wax guulahan gaara ma jirta, anaaba idiin sheega haddaa anigu sameeyo. Sababtoo ah waa la wada guuleystaa, laakiin degaan gooniya ma guuleysan karo. Qof guuleystaa wuu jiraa oo waxaa ka mid a wiilka Qatar kaalinta koowaad galay, laakiin haddii la yiraahdo Soomaaliya inay guuleysataan rabnaa ama inaa maxaari iska celiso ama inaa khawaarij iska celiso, haddana hal iraado warnimo madaxweynuhu markuu Qatar tegey wiilka amiirku waxaa siinaya intuu ka yimid, wuxuu ka yimiday Sanaag waa warsangeli daarodki mid walaawiyaaba ku jiraa ciidanka haamidaa ku jiro ii keera kadibay kiifila Soomaaliya websiteka qoraya inta weceen ay yireen magacaan bedel ee kan ku bedel. Laakiin si u suurtagala haddana ninkii waa nool yahay nimay, horta waxa meeshaan dhigay horta waa intaas, meel kale ka raadin, masiibi cid ka soo dhacday dadka kuma dhicin, dadka waxa meesha dhigay yuu yahay waa rehebel irida kafur habbexe, waxaas horumar laguma gaaro. Ano walaa siriyaasigaas kala hadla, haddaad rabtaan in la wada qurux badnaado, nin walba ilaahay wuxuu calfaha loo dhaafo, nin walba nasiib uu leeyahay meeshaan, nasiib waa waxaan calaf waa ilaaha bixi darajada. Xasan Sheekh Ballaamar madaxweyne noqday, ilaaha u qor,
دي لا كور مركه ما حصل شيء قف كره لو قور اما دورشدي واجي مركه عودت كل ترى اللي صدام مري وحاس كد من اللي زدلو يراك مركه قولي سنه اوغا كو انه يكون مرما هو بين جوفا الاسكا دي عصومه عيال كان اسكول دعا عصومه المدار الريال وتوك صغر جان مدار الاسكا داف ولا انا ما انت وايا مركه عرك تي في قدر تي في الصومالي مركه عرك وان بن مد وط قدرنا يليهن انه كان انت ببرناو كان انت قولا وحسين كو انه يليهن وكان خواري تا وحلي قرع عمل قدعي عيال وانا قف من دقه لشي عيارته يا انها لا ردي يا عيد ما لا غرى اننا عيد لو دلي ما دمانيس وهي كنا ما كرتا ان ددك الصوماليين كو فكران دل كان يدد كان لا ان هي سدو نو قرحنا دا ور هرت ادونك وطن في عنا جرى موي هل دنا لا ما سو بكر بال ميلها او تهريبتين هدا سو ماركنا دد كلا قوميات او كلا دين او كلا عفا او هدانا وطن كو كدخه ما عرفتين هذيك لها مركز هل قومي هل دين هل اف هل مد هل تداتي حتى ما لسكين تسكو ولا ما لسكين تسكو صومالي وين استخان وقتين هذا صومالي ايضا نو وين استخان حتى انت استخين واسلا يا بين اي جا اسكو دينس وايد السلام يا عبين كويدي وعناضو عدالة ده على جش غيرنا والبن وحيس هل هو عمال مريلا بس انا عيد وتقال كجران هل الدلع سينا ما تشرب هل بلد جيسي لسينا ما تشرب صابته dadka madaxweynaha dhin ciise ka soo jeeda ku yara ayaal weero jiray qawaarij wuxuu dalacsiyo waayid salaamiyaha